kulankani ay isugu yimaadeen ganacsato Soomaaliyeed oo dhabaan lagu eedeeyay in ay si sharci darro ah ku heystaan dhul ku yaala xaafadda Madiina gaar ahaan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir isla markaana lagu magacaabo X Xoosh iyadoona dhulkan horaan looga iibsaday Cabdi Xoos Ashkar oo ahaa milkiilihii dhulka isagoona ka iibsaday mas-uuliyiinta ugu sareysa shirkadda Rooda oo ka mid ah shirkadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii waxaana dhulka bad ahaan ku fadhiya 448 boos Xasan Sheikh Abdalla oo ku magac dheer gacma dheere oo ka mid ahaa iibsadayaashii dhulka ka iibsaday Cabdi Xoos Ashkar ayaa dib uga iibsaday ganacsato Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid Cusmaan Xarqaanle iyo Ahmed Nuur Jimcaale Cabdi Xoos Ashkar oo ahaa shakhsigii dhulka laga iibsaday sanadii 2008-dii ayaa dhawaan ku dooday in dhulka ay bab ku haystaan ganacsato Soomaaliyeed isla markaana been abuur ku tilmaamay in dhulkiisii laga iibsaday waxana maanta kulankan ay isugu yimaadeen ganacsatada Soomaaliyeed ay been abuur ku tilmaameen hadalladii xanafta lahaa ee dhawaan ka soo yeeray Cabdi Xoos Ashkar waxa ayna soo bandhigeen muuqaal cadeynaya in dhulka laga iibsaday Cabdi Xoos Ashkar Xasan Sheikh Abdulle oo ah wakiilka Muqdisho u fadhiya shirkadda Rooda ahaana ka iibsadihii Cabdi Xoos dhulka ayaa sheegay in dhulkaasi uusan iska lahayn Cabdi Xoos Ashkar isagoona tilmaamay in ganacsatadani ay ka iibsadeen shirkadda Rooda dhulkaas waxaan u maleynayaa warkiisu intii ka warhaysa waa ka warhaysa waxaa warkiisu ku cad yahay haddii qofkii fiirsada ama si fiican u fiirsada dokumentaariyada laga sameeyey uma baahna tacliiq in la saaro uma baahna dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Xaaji Cilmi Geelle oo ka mid ah ganacsatada lagu eedeeyay in dhulka si sharci darro ah ay ku haystaan ayaa waxa uu sheegay in dhulkaasi ay ka iibsadeen Xasan Sheikh Abdulle oo ah wakiilka shirkadda Rooda wuxuuna tilmaamay in dhulka dhawaan uu ku qabsaday Cabdi Xoos Ashkar oo kal hore laga iibsaday dhulka wuxuuna hoosta ka xariiqay in mas-uuliyaddiisa uu qaadayo adibkii ka dhaca dhulkaasi ay isku haystaan ganacsatada iyo Cabdi Xoos Ashkar oo ahaa laga iibsadihii dhulka ugu dambeyn hadduu qabasho leeyahay ehelka qabashadiisa iska leh Soomaaliduna waxay tiraahdaan nin ma tagay walaalkiisa uu af dhaqa anagu ninkaas uma haysano ehelka uma haysano maanta uma arta laakiin waxaan leenahay war ninka halala taliyo si dhaqanku yahay borosesa la mara war ninkan halala taliyo hadduu taladii uu qaadanay talaha qaato haddii uu talo diidayna waxaan leenahay garsoor waxaa saxaafadda loo soo bandhigay muuqaal cadeynaya in Cabdi Xoos Ashkar uu dhulka ka iibsaday shirkadda Rooda oo ka mid ah shirkadaha ku yaala gudaha dalka Soomaaliya Yuusuf Sheikh Yuusuf diraa ninka la yiraahdo weeye waxaan qof xoolo in la xado iyo dawlad wax idin la qaatay ka daran maanta qof shakhsi uu macno ma leh xoolaha dawladdu kan indhaara kan xuriyanka odaga gaboobay gabadha dhabaysa midka reer baadiya canshuurtooda weligaa isku taaban buu yiri Soomaaliya hadda ganacsataad wadatiin haddaad canshuur bixin karaan qofka xoolo geynaya uu Soomaaliya bix oo ummadda Soomaalidaasi ilaa ummadda Soomaalida jidkii baa loogu samaynayaa isbitaalkii iskuulkii jidkay mari lahaayeen daawadii booliskii minishibiyadii canshuuruhu saas weeye haddaad ganacsatadkii ganacsatadii hore iyo ganacsatadiina cusub waa kala duwanna aad baan u kala duwanna canshuurta bixiya si dalkiina iyo dadkiina u hagaagsanaadaan ribada la sheegaya wax ila taxaqda Cabdiqaadir Maxamed Cabdullaahi Star TV Muqdisho.